dib ballaaran oo ka tirsan guddiga kampeenka xisbiga wadani ee gobolka Sanaag oo hoggaaminaya xildhibaanbaar Saciid Faarax ayaa kormeer wacyigelin ku soo gaalay bixiyay deegaanada xisbiga wadani ka haysto taageerada buuxda ee Sibaayo, Xingalool, Eelbu iyo Mindhicir oo dhamaantood ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxana markii waftidan ka tirsan xisbiga wadani ay gaareen deegaanada Sanaag bari, halkaasii si muujiyo miisaan leegu soo dhaweeyay taageerayaasha xisbiga wadani. Anagoo ah degmada Sibaayo dhalinyaro odayaal waayeel waxgarad waxaanu si mug leh u soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waanu la taageersanahay Sibaayo iyo miyigeeda iyo eeryada oo soo dhaweynaysa wadani aad iyo aad dafladatan wadani ee maanta la isugu yimi waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad soo dhaweynaynaa waqtiga kormeerka oo wadani joogi waana uu isugu soo baxay oo soo dhaweeyay xisbiga insha Allahuna waxa weeyaan waxa aad naga codsanaysaan waa naga heli doonaa waxa iyaguna taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaanadaasi halkaasii qudbada kala duwan u jeediyay isla markaasina ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka wadani xildhibaanbaar Saciid Faarax, Cabdullaahi Maxamed Suldaan Cabdisalaan, Eegas Wasiir Cali Qurseef iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga wadani wuxuu idin qabanayaa wax qabad aad u fara badan maaha maaha sidii xisbiga kulmiyo hore maaha mid idinka fog waa mid idiin dhow dhammaantiin dhakhtarka waxbarashada inta xisbiga kulmiya wuxuu bilaabay ilaa bariga galbeed wuxuu ka bilaabay kaararka dadka inuu ka iibsado deedna kaarkaaga wuu gubayaa ama wuu jajabinayaa ama wuu qubayaa si aan loogu codayn sheekadaasay bilaabeen waxaana mustaqbalka idinku xiga haddaa rabtaa inaad xildhibaan kula soo baxdaan dee xildhibaankii ku heli maysa dadka reer Sibaayo ee bacadka tuban ee na soo dhaweeyey todoba sanadood iyo bar waxaa haystay xisbi la yiraahdo kulmiye dalka waxa laaliya wuxuu dalka ka qabtay ma jiro waad arkaysaa Sibaayo waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah oo ay biyaha qaraar oo kaliya leedahay oo biyo laga cabbin riig malaha riig malaha oo biyo macaan lagama qodin iskuul hagaagsan oo dhammaystiran malaha maxay ahayd toy malaha station malaha maxkamad malaha isgaarsiin malaha maxay ahayd toy wax caafimaadkii noocnaba malaha waxay la tahay qofka maanta kulmiye doorta inuu yahay qof aan maskaxi ku jirin Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV wararka gobolka Sanaag